गुरु करके अल्लाह का दिखो, उसको आना अल्लाह का दिखो, उसके आना अल्लाह का दिखो, गवरी लाग अल्लाह का दिखो, हनु मरे नहीं गवर दन मैं चला गया सदर में डोमो हो, बाहर ना मरती था कोई गर्स की मादेन, यो कोई मेरा करके मादेन, यो मरते दस की गवर नौ सौ दोनते, कहाँ मैं फोटो कुछ दबा रहा, गवर मात्र ले सी है, वो गवर मरा है, गवर मरा हुआ है ugaas ka heerka ayaa dhalay chief ka magaalada dhalay MCA ka magaalada noo dhashay marka hoosha hol fudud ma aha aramna qof aad qaadeen horta qof aad qaadeen qof fudud ma aha faal raa miisaaniyada ay leedahay inaad ku wadiin insha Allah anagana waxaan maarta aad ii sheegayna inay heerkeeda dhaqan doonta dulayd mo ma gooran garayna ma gooran dhalay ini kan waxaan la rabaa dadaal gabadhan waa gabadh yar guulkana wiil yar waay waxaan la wato maartay inaan qaraabada la hagaajiyo oo maartay reerkaas waxaan ma ka damaanay maaneyno awlad fara badan imaartay reer qaban maartay amarta oo humaan inaan maartay leedahay maashan maashan madax baran way joogtaa chiefaf oo chiefafki lagdeer ay dadan way joogan chief wajarki maadan way joogan marka waxaan rabaa oo aan ka siin maadaama xafad farax maashan oo maaday tahay yaray yaray inay maartay chiefafkeena qof aan ka siino dhinacana qof ka soo bixisin kadib waxaan rabaa inaan mushmaha shukraan way joogtaa inaan eray aan siiyo hadda meesha waxaa loo imaaday in farxad ma loo imaasabo inaan caloosha aan dayna mar maxaa la raa inta ma qaarna ka tuurno si fiican loo qadeerna wixii naga halaaban naga raali noqda dadka ma wadanna moogtay magaalada waa magaalada magaalada ma aha laakiin insha Allah waxaan dadaalaynaa idinkoo ma aragtay faraxsanna meesha ka baxdeen insha Allah Sheikh Cabdiqaadir السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا وحالا ده يخفل واحد لي. هذا لوما بلانا سو. مركا قراوة ما تنتهي. سدو شو ما هو شيء أنا يوسف علي ده. يا رجال عنك شقيا. سو أنت مو. شامن.